isbeddel isbeddelkiina idinkii hogaaminaya waxaa muujinayaa isu soo bixin wuxuu ka jawaabayaa hadalkii caali mareexaane shalayto ee hadalkani wuu ka baxay saaxadda sow sidaas maaha in baa lagu yidhi baa layidhi baraskaa wuu heryo xun yahayo saada baad garan mooy waxaan leenahay burco hadalxumadiinni way ka jawaabtay waxay kaga jawaabtay waxaa arkaysaan walaalayaal maanta waxaynu u halkeen waxaynu doonaynaa doorasho qaro xalaala waa la tartamayaa barnaamij siyaasiyaa lagu tartamayaa barnaamijkeenna inagu soo bandhignay shacabiga inagu sheegnay waynagu celcelinay waxaanu doonaynaa barnaamijkan agu doorataa waxaynu qiimaynaynaa xukuumadda hadda joogta maanta iyo burco iyo ballanqaadyadeedii ballanqaadyadii kulmiya waxaa ka mid ahaa inay garoonka burcoo dayuudaha dhisto dayuudimati maadaama dhisan yahay waxay balan qaaday in garoonka kubadda ee elmis ay dib u dhisto oo roog cagaaran dhigto ma yaalaa roogii cagaara maa ku dhacay runtimayso maaha waxay balan qaaday inay suuq casri ah dhisto suuqii wasiir cali mareexaan baa baloonaystay iyo jira hadda ma jira soo maaha waxay ballan qaaday xukuumaddu inay dadkii aygaloodadadegsiin samayso oo la degsiyo waxaa soo maray shalayso dadkii abaaroobay halkii degeen waxaa la siiyey iska daa waxay maalinwalba waxaa nalogu goodiyaa oo nalogu hanjabaa in cagaf lala mariyo weliba waxay aad uga cawdeen mana sababkii hadda jiro waxaanu aragnay oo ay yidhaahdeen waxaa nalagu yidhi hadda meelihii wax ku aasi jirteen kuwa aasan gabdhaan xabaali horena kala baxayaana la yidhi yahay weli horeba maqan wax saasu kala walaalayaal waxaynu ka warqabnaa gobollada togdheer sool iyo sanaag dadka ku abaaroobay ee ku caydhooday waxaa lagu qiyaasay ilaa 47,000 oo waa jiro lacagyo u badan oo loo sameeyey oo loo ururiyey oo layidhi baa loogu xoolaynayaa cid la xooleeyey miyaa aragteen walaalayaal annaga barnaamijkayaga waxaa ku jirta in dadkan dur nolosha loogu soo celiyo la dejiyo la xooleeyo iyadoo laga bilaabayo kuwa burca degan oo dhulka loo sharciyeynayo ama dhul sharciya la siinayo haddii ay ka dhigo waxaan doonayaa in halka ka dhawaaqo waxay nagu soo dhaqdhaqdo hal iyo jeer abaaraha oo sanad walba idna haleela innagoo wax tabaawusaa ka samaysan waxaa noo qorshaa in laga hortago abaaraha maxaan samayn doonaa waxaan samayn doonaa hay-adda ka hortaga abaaraha waa lagu dhammaystiri doonaa sharciyadeeda hay-addaasi waxay abuuri doontaa kayd aynu ka yeelanno abaaraha waxay beeri doontaa calafka xoolaha oo la kaydiyo oo la isticmaalo xilliga beeraha xilliga abaaraha waxay samayn doontaa seerihii waxay samayn doontaa jeermihiiga xilliyada abaaraha xoolaha badbaadiso haddii ay badbaadin kari weydana iyadu ka iibsato si ay u badbaadiso waan jeclahay inaan erey ka yidhaahdo naftayda waxaan ahay musharax waxaan tog dheer iyadoo midaysan weydiisanayaa
codkeeda, codkeeda.